ogoyinka isniinta maanta gaaray degmada Ceegaag oo ka kala socday xukuumadda Soomaaliland iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha ayaa ergooyinkii ugu horeeyay ee u socday dagaalada lagu daminayo shaqaaqadii dhexmartay labadaasi beelood ee dhowaan kasoo cusboonaaday deegaanada Xurfadhi iyo Ceegaag. Labada beelood ee walaalaha ah ee deegaanadaasi wada dega ayaa hub urursi bilaabay kadib markii dilal ay ku dhex mareen labadaasi beelood deegaanka Go'ondaalo oo 18 kilomitir xagga galbeed ka xiga Ceegaag, waxaana dadka deegaanku ku dadaalayaan daminta shaqaaqadaasi oo ay walwal ka muujiyeen haddii aan dhaqso wax looga qaban, taasoo ay sheegeen inay sababi karto colaad, khasaare naf iyo maalba leh keeni karta, iyaga oo ciidanka qaranka Soomaaliland ay ku guuleysteen inay kala dhex galaan labadaasi beelood ee walaalaha ah si aanay wax dambe oo dhib ahi uga dhicin. Dadaallada nabadda ee loogu jira waxaa ka mid ahaa shir maanta uga furmay degmada Ceegaag oo ay ka qayb galeen waxgarad, cuqaal, aqoonyahan iyo wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliland. Wafdigaasi uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Aadan Cabdulaahi Cabdalle. Shirkan ayaa lagu gorfeeyey xalinta mashaakilaadka iyo muhiimadda ay adkaynta nabadgelyadu u leedahay jiritaanka bulsho. Qaaqil Cawil Cali Abakar, Qaaqil Xiis Ibraahim Raygal, Qaaqil Cabdi Ciise Guduri iyo xubno kale oo odayaala iyo waxgaradka ergada iyo beelaha nabadayntooda loo fadhiyo ka mid ah ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaana odayaasha labada daraf u ballan qaadeen inay diyaar u yihiin wax kasta oo nabadda lagu xoojinayo, islamarkaana ay soo dhaweynayaan ergooyinka nabadeed ee dowladda Soomaaliland iyo deegaanada kala duwan ka socda. ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheekh Aadan Cabdulaahi Cabdalle ayaa halkaasi ka hadlay, isla markaana ka sheekeeyey muhiimadda nabadda sida ay xukuumadda iskaga xil saarayso adkaynta nabadgelyada. Salaam kalgacal, waxaan doonayaa inaan idhaahdo aad u mahadsantihiin, jazaakum allahu khayran, qof walaalka ah oo kuusoo gurmaday oo walaalada kugu yimid, isla markaasina doonaya xal waara in laga gaaro arrimaha. Waxaan oran karaa runtii waa goobanimo ilaahay subxaana watacaala raalli buu ka yahay. Marka umid meel isugu timaado ilaahay subxaana watacaala lahaa laa khayra fii kahiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin wamacruufin oo islaaxin bayna annaas. Way ka mid tahay runti tan waxyaala ugu wanaagsan ka mid tahay. Intaa waxaa ii raaca runtii waan ogeyn annagu dowlad ahaan in halka erga imanayso. Marka ana runtii ka wakiilah madaxweyne Muuse Biix Cabdi Waxaan salaam in gaarsiiyo salaam waxtiga waa runtii ka mahadnaqayaa guud ahaan kastoo runtii ka qayb qaadata arrimahan. Ergooyin kale oo iskugu jira madax dhaqameed iyo waxgarad deegaano kala duwan kasoo hambabaxa ayaa iyagana la filaya inay saacadaha iyo maalmaha soo socda soo gaalaan deegaanka Ceegaag oo gogosha nabadeed taallo, halkaasoo qorshuhu yahay in xadhigga nabad waarta lagu gaaro. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV.